wafdigii ka socday jaaliyadda magaalada Sheffield ee caaliga Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Soomaaliland soomaalo kala duwanna ku maraayay gobollada dalka ayaa se ka soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaana meel 15 kilometer u jirta magaalada Berbera kaga hortagay bulshada reer Berbera oo aan u kala haadin soo dhaweynta wafdigani waxaana bulshadani horkacayay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekedda caalamiga ee Berbera Port waxaana wafdigani loo soo galbiyay magaalada Berbera iyadoo lagu soo wareejiyay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Berbera sidoo kale waxay wafdigani kormeero kala duwan ku soo mareen xafiisyada hay'adaha amniga kala duwan ee gobolka Saaxil sida dekedda caalamiga ee Berbera Port xamaa kaydka shidaalka ee Berbera xafiiska gobolka Saaxil iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Berbera waxayna warbixin kooban ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta xafiisyadaasi oo uga waramayay hawlaha shaqo ee goobahaasi in waxaan joognaa xafiiska maamulka dekedda dekedda Berbera waa meelaha ugu halbowlaysan ee Soomaaliland dowladdeedu gacanta ku hayso xafiisyadii kale la midka ahaa ama wax wala private baa gacanta ku haya laakiin dekedda Berbera ilaa imika waa public utility public managed hadda waxaanu kayd garayn karnaa ilaa 8,500 oo batrool ah ayaa muhiim intaynoo kayd garayn karayaan intaynoo shaqeynaysa production halka gacmo furan ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada kalgacayl aan idin qabnaa tuwali ku soo dhawaada intaasi kadib markay xubnaha wafdiga warbixinadaasi ka dhageysteen mas-uuliyiintaasi ayaa waxay hadalla mahadnaqa u soo jeediyeen bulshadii soo dhaweysay waxayna ku ammaaneen mas-uuliyiinta hay'adaha amniga kala duwan ee gobolka Saaxil sida ay horumarka ballaaran u gaarsiiyeen gobolka anaguna waxaan ku filaynaa runtii aad iyo aad baan u farxsanahay inaan halkan runtii aanu nimaado mataqaana maanta waxaan filayaa mas-uuliyiintii Berbera sida loo sheegayba kulli dadka way u dhan yihiin runtii aad iyo aad bay sharaf badan tahay runtii anagana waxaan haysanaysaa dhiiran iyo farxad inaan runtii aad runtii shaqooyinkiina dadka aad iyo aad baad mahadsantihiin waxqabadkiina wanaagsan sharafkiina wanaagsan taariikhda Berbera dadnimadiina horumarnimadiina haddii aydaan dunida waxbaa la kala iibsadaaye aydaan idinku wanaagan iyo sharafkan samayn idinmaanaan iibin karnaa deegaanka Sheffield idinma ixtiraafeen waxaana uu gobolka Saaxil noqonayaa gobolkii labaad ee wafdigan intii uu ku sugnaa Soomaaliland uu soo booqdo marka laga yimaado caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa Khalid Xasan Nuur telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV Berbera.